تليها قيبتو قبل كساحل كاشال نرد حمرسل ورسم السقولي وقار كميدا ورباهين تحفيز كيس كلها اللي اياكها اللي دعددي شالي قري كيدن بكرد علي مساجد كشاحي سحاق مقالة بربرا مساجد كاسي او مدابة احرنا خلاف كتاقن والله حرتات موين تاين دقن عالكا قطبقة ايا اينا بولي سو مركات دي مساجد كتوغي يقو سوفوس كريي دبتنا مساجد كي قداو قلين مساجد كنا مركي غري دو احرنا دو كلي dinaay laba dhinac isku hayay xerta iyo qolo kale waxana amar kuna waxa inuu xidnaado marka qolada timweyntu marka xerta timweyntu iyadoo sharciiga ay jabinayaan oo demagaranaysa ay wad sheegaysay sameeyaan bay message gudaha u galeen dabtana ciidanka booliska gobolka saaxil oo anigu iyo saraakiil kale wada hoggaaminayno waanu tagnay waan la hadalay hadalkii marka de kulli inay may qaadan dabtana ciidanku de go'aan bay qaateen xertii meesha joogtay dhamaan dhowr iyo toban baa la soo xiray saakana maxkamadana horgeynay ayadii sharciiga maadaama ay awood sheegtay inay halkii masaajkii de magaranaysa la isku hayay magaranaysa dhinaca kale iyagu isku hayeen xertu isku hayeen iyo dhinaca kale inta yar ee masaajkii be in yar oo kooban bay inta yar oo kooban de way dhamaatay imi ka ayadii sharciigaana de sharciiga ay hortaala wax barobnina ma jiraan gobolkuna wax xasiloon yahay magaaladana wax xasiloon tahay geesta kale iyaguna waxa dhankooda dhacdadaasi ka hadlay culimada qaadiriyada oo ahayd culimadii gacanta ku haysay masaajidkaasi intaanu khilaafku ka kicin xog waran ka siinayna dawladda Soomaaliland madaxweynaha wasiirada Allahumma salli ala Muhammad shacabka Soomaaliland iyo ka islaamka aba shalayto in يا ورا النوك أنا وعلي لي مساجد كي الباب دي بقى اللي جاب بدلية شقد عصاك صعد نمد لنا يرى هوا تجي وحيركين يدور اللي بدلية مركز تجين وحبا ما يسمعين بليس كي بقى يمي ذات كي مركز وركي بليس كي وحي مقالة دي بقى محن كل هذا إيه إن كدي دي وحي لازم شو way gacanta loo furuuriyay bilayskii shicibkii shicib weynhii baa shiiday mintaas markay dhacday nimankii culimada ahaa ayuu bilaysku ku mitaday oo soo qabtay iyo gudaha iska fadhiyayba intooda badan ay gudaha iska joogtay oo aan waxba samaynayn waxa la xiray nimankii culimada ahaa isla markeena saakana maxkamad baa loo lageeyey waran baa loo gooyey waa la rumangariyey waxaan ku cusaynaa madaxweynaha iyo ummadda cadaaladda jecelba in arrintaas la soo farageliyo harana waan u sheegnay oo dowladda waan ugu sheegnay waxa la in laga qabto waxaad moodaa gobol maamulka gobolka inuu arrintan dan gaar ka leeyahay oo maxaan ku dhahay colaad ahaan nabadgelyaanu kaga shaqeynayo colaad buu kaga shaqeynayo waxaanu leenahay la soo fargeliyo si degdeg ah wax looga qabto wixii ummadda cadaaladda jecel aanu diranaa madaxweynaha aanu baaq u diranaa madaxweynaha kaasa ka tuurooyinkii cusub ee loo soo iibsaday waa taa iyo kuwa dhulka yaalay la midabka kuwa laga furfurayana waa kuwa kii ku xidhay baa garanaya imikay qaar ku xidhan yihiin waxaan maqlay sheekay dhulka geliyeen oo ay maamulku uu bixiyey oo uu yidhi culimadu ayadaa weerartay annagu furayaashaanu haysanay maxaa jajabiyey miyaanu jabsanayni furayaasha baanu furfuran lahayn dee waxaan leeyahay madaxweynaha wasiirada dowladda dhexe arrintaa la soo farageliyo arrinta xaqaaqeeda ha la gaadho dad xumaan wadayaala oo kii eel kaba dhakeenaya waxba yaan laga weydiin waxaan leeyahay madaxweyne dalku wuxuu u baahayay dalku oo baryaha dambe iska hadhay ducaysare ayaa ka maqan meesha nin waliba cidda dabadiisa waxaad moodaa meesha uu joogay inuu iska leeyahay waxaanu leenahay ducaysare maxamed madaxweyne meesha ka maqan annagu dadkii ammaankaanu waa nala garanayaa imikana dowladda waa taageersanay kaanu doorayna baan warkaadku waan ku taageersanay codka yagaad ku timi ducaada yagaad ku timi Mubarak Nirig Star TV Berbera.